kusoo dhawaada warka galabnimo calaansida media. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furada uu wararka ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog. xog xasaasi ah musharaxiinta oo digniin adag u diray madaxweyne farmaajo kuna wargeliyay beesha caalamka in ay arrintani soo fargeliso haddii kale ay tallaabo ka dhan ahay madaxweyne farmaajo qaadayaan. War saxaafadeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya u taagan ayaa looga soo horjeestay guddoonka ay doorteen guddiga doorashooyinka ee sharciyadooda lagu muransan yahay islamarkaasina aad la ysku haysto. midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in la iska indhatirayo baaqyadii ahaa in doorashada dalka noqoto mid la isla ogol yahay oo sharciga waafaqsan. waxa ayna musharaxiinta sheegeen in ay u muuqatay in madaxweyne farmaajo ku adkaysanayo sidii doorashada u boobi lahaa islamarkaasina taasi aan marnaba laga yeeli doonin. golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku wargeliyay beesha caalamka in ay qaadayaan tallaabo kasta oo dalka loogu badbaadinayo in ay ka dhacdo doorasho boob ahi ama ku dhaco firaaq dastuuri ahi. si kastaba ha ahaatee hanjabaad culus ayay u direen maanta madaxweyne farmaajo iyo beesha caalamka islamarkaasina shalay ayagoo magacaawday guddi badbaado qaran ay ku tilmaameen. isla musharaxiinta ayaanu ku jirnaahay midowga musharaxiinta oo magacaabay guddi badbaadinta doorashooyinka qaranka. golaha midowga musharaxiinta ayaa magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo loogu magac daray guddiga badbaadinta doorashooyinka dalka. guddigani ayaa waxaa lagu magacaabay shir ay musharaxiinta ku yeesheen magaalada muqdisho. afhayeenka midowga musharaxiinta ridwaan xirsi ayaa sheegay in guddiga ay magacaabeen ay ka shaqaynayaan sidii ay doorasho xor iyo xalaal ahi oo qof walba ku qanacsan tahay dalka uga dhici laheyd. magacaabista guddiga ayaa imaaneysa iyada oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay shalay kulan ku yeesheen magaalada muqdisho ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa maxamed xasan maxamed ayaa loo doortay maxamed xasan halka mawliid mataan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka. labada tallaabo oo ay qaadeen mucaaradka iyo dowladda ayaa u muuqda kuwa la isugu jawaabayo xilli ay sii fogaanayso xaaladda dalka iyo khilaafka jira kadib markii dowladda ay diiday inay guddiyada doorashada ka saarto xubnaha dowladda iyo askartaba. musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shirkii ay yeesheen walaac uga muujiyey waxyaabo badan oo dalka ka jira oo ay ugu horeyso qalqalka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada qaar sida Hirshabeelle oo ay xaalad xumi ka taagan tahay iyo sidoo kale Jubbaland oo arrimo badani ka jirto. waxyaabaha ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ahay bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya iyadoo oo ay aad u soo dhaweynayso waqtiga loo jaangooyey joogitaanka ciidamada midowga Afrika ee AMISOM iyo waxyaabo kale oo ay dowladda ku eedeeyeen inay qayb ka tahay. ugu dambeyntii waxay golaha musharaxiinta ugu baaqeen dowladda federaalka in aysan ka leex leexan waxyaabaha ay doonayaan islamarkaasina ay garwaaqsato inay dalka ka qabato doorasho la isla ogol yahay oo ay dadka oo dhammi u siman yihiin. sidoo kale waxay dowladda federaalka ugu baaqeen in ay ka waantoodo in la abuuro xaalad aan la mahadin sidoo kalena aan la qabanin doorasho sax ahayn islamarkaasina maadaama ay ilaa iyo hadda dowladda ay wax jawaab ay ka bixin go'aamadii ay soo saareen. si kastaba ha ahaatee iminka ayaa laysku xusul duubanayaa islamarkaasina dalka meel halis ayuu kusii socdaa. dhinaca kale maamulka hiiraan oo sheegay in ay fulinayaan amarkii wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliya. guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa sheegay in maamulka fulinayo amarada ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha mukhtaar xuseen afrax oo magaalada baladweyne u tagay xalinta xiisadda looga soo horjeedo maamulka hirshabeelle. guddoomiyaha gobolka hiiraan waxa uu sheegay in uu la shaqayn doono hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada hirshabeelle. wasiirka arrimaha gudaha ayaa amray xaqiijinta ammaanka magaalada baladweyne iyo ka hortegidda falalka baxsan sharciga. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka soomaaliya jeneraal mukhtaar xuseen afrax ayaa la kulmay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada baladweyne ee gobolka hiiraan. wasiirka waxa uu bogaadiyey kaalinta wax ku oolka ah oo ay ciidamadu ku leeyihiin sugidda amniga xasiloonida iyo nabadda gaar ahaan magaalada baladweyne iyo dhammaan gobolka hiiraan. waxa uu ku booriyey in ciidamadu ay sii labalaabaan dadaalada wax ku oolka ah oo ay ka wadaan deegaanada ay ka howlgalaan. wasiirka waxaa kale uu bogaadiyey dadaaladii nabadeed oo ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka nagaarta ee hoostaga degmada Matabaan oo dhowaan beelo walaalo ahay colaad ku dhex martay. si kastaba ha ahaatee amarkaasi ayaa iminka waxaa ka jawaabay maamulka gobolka hiiraan islamarkaasina sheegay in amarkaasi ay fulin doonaan. xog xasaasi ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo guddoomiye doortay xilli lagu muransan yahay islamarkaasina gebi ahaanba mucaaradkii adduunka intiisa kale ay ka soo horjeedaan. guddiga doorashada heer federaal ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho ku doortay guddoomiye iyadoo ay weli jirto dooda ku saabsan guddigani oo dowladda magacaawday oo ay ka soo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka. laba musharax ayaa u tartamay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal
iyadoo kulanka ay soo xaadireen 20 ka mid ah 25 xubnood oo guddigaani ka kooban yahay maxamed xasan iyo liibaan abuukar ayaa u tartamay waxaana guddoomiye loogu doortay maxamed xasan oo helay 17 cod halka liibaan abuukar uu helay 3 cod sidoo kale mawliid mataan ayaa loo doortay guddoomiye ku xigeenka guddiga markii uu tanaasulay musharaxi la tartamayay ee lagu magacaabay yuusuf maxamed khayre talaabadani ayaa ku soo aadaysa xilli ay guddiga ka maqan yihiin xubnihii ay soo magacaaween maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda dhexe u wado howlaha doorashooyinka sidoo kale guddigani waxaa ka soo horjeestay dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waxayna sheegeen in guddiga lagu soo daray xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha nabad sugidda ee NISA dhinaca kale duqii hore ee muqdisho oo war lama filaan ah ka soo saaray xaaladda hirshabeelle guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahna duqii muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka hirshabeelle xilli ay jiraan tabashooyin ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada jowhar taabid cabdi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay bulshada ku dhaqan hiiraan iyo hirshabeelle dhexe ay yihiin dad dhul iyo dano wadaag ah isla markaasina ay ku hungoobi doonto cid kasta oo isku dayda inay dano siyaasadeed ku kala qaybiso sidoo kale taabid cabdi ayaa sheegay in isfahamka siyaasadeedkii ee lagu dhisay dowlad goboleedka hirshabeelle uu udub dhaxaad u yahay wadajirka dadka degan goboladaasi taasina ay muhiim u tahay in la dhowro siyaasiyiinta ganacsatadii odayaasha dhaqanka hirshabeelle ayuu taabid ugu baaqay in ay xil iska saaraan xalinta tabashooyinka jira iyo samata bixinta maamulka xilli uu socdo qorshe lagu xalinayo tabashooyinka ka dhashay doorashadii jowhar qoraalka uu soo saaray taabid cabdi maxamed ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay bannaanbaxyo looga soo horjeestay hirshabeelle iyo cali guudlaabe ay ka dhaceen magaalada beledweyne sidoo kalena uu dhacay dagaal khasaaro geystay si kastaba ha ahaatee taabid cabdi ayaa dusha ka saaray in aan hirshabeelle loo marin waddo saxay taasina ay mas-uuliyaddeeda qaadaysa filla soomaaliya dhinaca kale taram uu amray in soomaaliya laga soo saaro ciidamada maraykanka ka hor xil wareejintiisa waxda gaashaandhig ayaa sheegay in madaxweyne taram uu dalbaday in uu ku dhawaaqay dhammaan ciidamada maraykanka laga soo saaro gudaha soomaaliya ka hor inta uusan xilka wareejin bisha soo socoto taram ayaa horey u amray la dhimo tirada ciidamada maraykanka ka jooga waddamada afghanistan iyo ciraaq inkastoo howlgalka maraykanka ee soomaaliya uusan sidaa u sii weyneyn haddana ciidamada maraykanka ee gaaraya 700 waxay door muhiim ahay ka qaataan ololaha la dagaalanka al-shabaab iyo kuwa daacish ururka al-shabaab oo xiriir la leh ururka al-qaacida ayaa taliska ciidamada maraykanka ee afrika waxay u arkaan halista ugu weyn ee ka jirta qaaradda afrika al-shabaab ayaa la sheegayaa in ay sii tayaynayaan xirfadahooda ku aadan samaynta qaraxyada iyadoo ay taa jirto ayaa madaxweyne donald trump waxa uu amray in soomaaliya laga soo saaro dhammaan ciidamada maraykanka ee tababarada siiya ciidamada gaarka ah ee soomaaliya islamarkaasina gacanta ku siiyo ka hortaga kacdoonka hubaysan amarkan ayaa ku soo beegmay xilli ciidamada midowga afrika ee nabad ilaalinta ay iyaguna bilaabayaan qorshahooda ka bixitaanka soomaaliya